dowladda daba al masuuliyiinta ka qayb galaysa ee shirka horumarinta Soomaaliya waxa kamid ah ee gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma mudane ee maxamed macali hadda maxay ka noo soo biiray ee gudoomiyaha Sodowo wali ma qayb ka noqon doona masuuliyiinta doodaha ee ka qayb gali doona oo laga hadli doona arrimaha abaaraha iyo deegaanka gudoomiyaha Sodowo bal ogoreen naga waran muhiimadan ee shirka uu leeyahay horumarinta dhaqaalaha aad aad u mahadsan tahay dabcan shirkan oo kalanto shir aad muhiim u ah oo dabcan ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta la soo keenay oo dad aqoonyahanna ah oo cilmi baarayaal la soo keenay dabcan arrintaasina runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ay tahay runtii inaan bal for the first time la iska wareysto xaalada dalkan ku soo korotay oo ah isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keentay oo runtii dhib weyn keentay oo dad population aad u fara badan Soomaaliya ka saameysay annagu adduunka cimilada waxyaabaha sababa inay cimiladu halowda shaqo kuma lihin Soomaaliyana waxba kuma darto laakiin dadka victimka u ah oo runtii ay saameysay oo xaalada runtii xanuun badan ay ku haystaan ka midna dabcan gudda waxa ka jira dad dood looga hadli doono arrimaha abaaraha iyo deegaanka maadaama laga hadlayo horumarinta dhaqaalaha dalka isleedahay iyadoo abaarihii aan dabcan laga guuleysan dhaqaale lagama sheekeyn karo runtii aad iyo aad u mahadsan tahay dabcan anigu waxaan la wadaagi doonaa xaaladaha hadda ee abaaruhu soo noqday dabcan waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed inaysan weli ka dhalagsanaynin xaaladan isbeddelka cimilada waxay keentay abaartii xilliga hore soo daahay jirtay inay soo degdegto fatahaad runtii biyuhu markay yimaadaan ay fatahaad noo dilaan marka dabcan saa sheegta waay iyadoon la xallinin kooska dabcan horumaradii karantooda la gaari karay haddaan beer la heli karin oo la samayn karin haddii xoolihii dadkeena xoolo la ahayna xoolihii naga baabeen haddii ay webiyadii fatahaad sameynayaan dabcan arrimahaasoo dhan la qaybsan doonaa intii aan dee dabcan hawshan ku dhex jiray iyo experiencegeyga intan ka oga waxaan ku sugi doonaa khubaro cilmaalayaal dooda ka faa'iidaysan doona waxyaabaha ka heed ahaan sida maanta aad hor dhigi doontaan dadka ka qaybgalaya dooda dabcan hay-adda Sodma sidii ay u aasaasantay oo laba sano laga joogo dabcan xaalado badan oo dalku soo wajahay ayay la tacaashay xaaladaas waxaa ka mid ah abaaro runtii muddo aan la arag oo runtii dalka dhibaato weyn u geystay oo dabcan halis loo galay in majaaco ay lugaha lala galo waxaa ka mid ah in fatahaado ay dhacaan oo beerihii waraabka wixii oo dhan ay baabi'iyaan dabcan waxaan la wadaagi doonaa ummadda khubarada meesha joogta ahi sidii aan u samayn lahaynay aan ula qabsan lahayn xaaladahaas dabcan soo noqday oo dabcan ay qasab tahay inaan hadda kabacdi ogaano inay xaalada reality oo garaam ka jira ay tahay inaan isku dayno inaan beeraleydayni aan u samayno resilience ama si ay ula qabsan lahayn xaaladaha oon webiyada uga shaqeyno looga shaqeeyo waraha looga shaqeeyo dabcan ceelal iyo waxyaabihii la heli karaa loo sameeyo dadka xoolaleyda ah marka dabcan waxaan la qaybsan doonaa xaaladahaas jiro sida aan marka aan u wajihi lahayn sidoo ka shirka daaran yahay oo laga hadlayaa kadib arrin dalka deynta laga cafiyey fursadaha yaalla sawir nooce ah ayaa ku muuqanaya soomaaliya deynti waa laga cafiyey sawir nooce ah fikir dabcan soomaaliya waxay ku taallaa adduunkay ka mid tahay mar haddii deynta laga cafiyo waxay sababaysaa in maalgashi badan uu soo galo dalkayna haddii dhinac laga fiirsano waa riij haddii dhinac laga fiirsano waa buur dhinac haddii laga fiirsano waa riijo waxaan leenahay badda ugu dheer afrika oo dee kalluunkii iyo wax kasta ay ku jiraan dhinaca kalentoodna waxaan leenahay webiyo haddii aan aada uga shaqaynaahay faa'iido leh dhinaca kalentood waxaan leenahay dhul bacrima oo runtii la adeegsan karo marka deen cafintaasi wax badan waxay soo kordhin doontaa dabcan waxaan o dhan way isku wada xiran yihin haddii deen cafinta la bixiyey oo maalgashi yimaado ummadda ay ka faa'iidaysato dadka soomaalina dad aad iyo aad u fiican oo xagga ganacsiga iyo horumarinta ku fiican waaye marka faa'iido badana laga gaari doono.